السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بدقي ما بدن كلنت وناسن كنا سوى دواد برنامج كنا ما أختي نعم أختي وتدوات كل بجاي لو ذا نحن كسوق هذا الشيء كوين كي سحب بدن كون ناقص سن يكوا كور قبتنا ده أنا بوليوود كونفر هندي يو صدق كله هوليوود كوي يعني تدوات كاست عن لبلا جر معلومات كهلنا أو ناقص سن برنامج كنا كسوق هذا نا هدي أتي صاحب نقول عصب جنال كان سبسكرايب نوصل صاحب بدك جوكت ده نوحينا مقال كنا ولا جريس يا أصحاب كل دون وقال وان سو دوينا يا waxa markuu aad ku bilaabay ana qodob xiiso badan oo la leeyahay ma ogtiin hadda ka hor director ka lagu magacaabay Angelina Bansali in Kareena Kapoor uu ka saaray filmka Dev Das wuxuuna ka qaatay gabar lagu magacaabay Asha Rajan ama Ash ninka lagu magacaabay Bansali Ash isla shaqeynta Dev Das miisan ka bilaaban hore wuxuu ugu dhiibtay filmkii Hamdulka Dulkay Sanam oo aan ka warqabnay dabcan in Ajay Devgani la sameeyay Salman Khan filmkaas oo hiid ahay Ashna bilad ay ku qaadatay waxa la leeyahay 2002 markuu uu Dev Das sameeyay Kareena Kapoor iyo dabcan rabin uu ka dhigo new face wajiga cusub keeno kadibna Shahrukh Khan iyo Kareena Kapoor oo film ku dhibo laakiin Kareena Kapoor waxa la testiga audition ku ka qaaday ninka lagu magacaabay Sanjay Leela Bansali ayaa kibirka keentay Bansali wuxuu dhawaa ku baahanahay filmkan ay sameeyeen sababta labadii kun ee Kareena Kapoor refugee ku soo caanbaxay sida xogta haatan shabakada Komaay ka soo xigeenayno kadibna waxa uu xigtay markay sameeyay kabi qoshi kabi gam ee filmka kala tan gabadha way kacday saadarta Bansali wuxuu roo face kan cusub oo Kareen uu ka faa'iideysto oo door saameyn badan u dhiibay Dev Das wuxuu dhahay filmkan ama taleysa adiga iyo wuxuu dhahay dabcan Shahrukh Khan wada qaadan doontiin laakiin waxa la Kareena waxay ka xanaaqday testigii tijaabada uu ka qaaday Sanjay Leela Bansali uusan keenin tijaabo ka qaaday beebo way ku dhacday tijaabo kale ka qaaday wuxuu dhahay xogaa okay waa soo dhaweys wuxuu dhahay tijaabo saddexaad ka qaaday hadii aan perfect noqoto kadib ayaan ku dhiibaa doorka caankii baro laakiin Kareena Kapoor way xanaaqday xad dhaadaw aniga intaan kadib Kareena ahay waqti laga ma luminayo ku celcelis uma baahnay kana waa saadartay waxa la sheegay in Sanjay Leela Bansali isla markiiba uu la yaabo Kareena iyo kibirkeeda ayadoo gabar yar soo baxayso kadibna uu wacday Ash oo ay dabcan aad ugu dhawaydo Hamdulkii Dulkay Sanam hore ugu sameeyay saadartay doorkii Baro waxa qaadatay Ash Rana Bajan oo aan ka warqabnay Aidiya Shahrukh Khan sida filmkan uma tareen suuqada caalamka wuxuu ka noqday blockbuster taariikhi ah gudaha Hindi hiddu ka ahay laakiin markii laga soo tagay ganacsiga waxay ka faa'iiday Ash filmkaas mid ka mid ah aflaanteeda ugu caansan inuu dabcan yahay sidoo kale tan ay ku qaadatay atirishad wanaagsan xitaa waxaa la yeesan Sanjay Leela Bansali wuxuu la kulmay Kareena hooyadeed maamada lagu magacaabo Babita wuxuu dhagawada gabadhaana u baahanahay فيلم كان عم ديبو حتى ما مدو خربت إن فيلم كان كارينا سميسر لكن كارينا كنا قانا سانكي كادي جتحيل غاسي هدي اللي قبل يتجابو يكو علادة نيهو إلا فلان انتا كدب عنيق وقت يكون ملو مكري سدح جر تست فيلم نسيق على تجابو عنيق وحيد على دور كاس مقالا كري ما نو كجري لكن او هذا نيكا بنسالي اللي أولويس عجعلي وحيس برفكت لأنه قدان تاقوا هوي مركو قبطي حتى نيكا واكاقي ليساو حودان وحان أباني التوري رشقنا لحبل إنه سينك الوقت يس أما السند صوبته عجعلي فيلم ديس برفكت لأنه قدان مركا Kareena Kapoor balka warama Janiski dhaafayku aadan ina sameeyso filmkaas Dev Das oo Ash ay ka faa'iideysteen barnaamijkan ku soo qaadan qodobkaas aragtidiina ka dhiibta qodobka labaad aan soo qaadanayna wuxuu yahay Imran Hashimi ayaan focus ka saarayna hadii filmka selfie uu ganacsi ahaan burburo Akshay Kumar inta badan leh jabaa ku dhacay aktarka labada Imran Hashimi waa sidana guul u baahnaay haddaba ma ogtihiin Imran Hashimi muddo haatan 11 sano ah film hit dhamma sanam uu sameeyay macquul ma baan anaa yaabay horta hadii horta markaan shabakada box office indii fiiriyay waxaan arkay horta ciwaan yar oo baraha bulshada qoran Imran Hashimi muddo 11 sano hid ma sameen hadii aan xogti dabagal ku sameeyay Paris sanay waa xaqiiqo filmkiisu u dambeeyay ee hid uu noqdo oo filmku waxa laga hadlayaa macaash laga helo wuxuu ahaa Raas 3 oo soo baxay sanadii 2012 kaasoo super hit noqday wixii Raas 3 ka dambeeyay Imran Hashimi inta film uu keenay dhamaantood way ka burbureen ama waxay noqonayaan kuwa guuldareysteen 2012 markaan kasoo dhaqaaqno Raas 3 uu sameeyay filmkiisa xigii wuxuu ahaa Rush oo 2012 uu soo baxay oo ka noqday flop kiisi kale wuxuu ahaa Ekta Diyaan oo la imaaday wuxuu ahaa below average oo 2013 film guuldareystay waxa uu xigii filmka lagu magacaa Gangajar 2013 flop uu ka ahaa Raja Natar waa la imaaday 2014 disaster uu ahaa waxa uu xigii Unguli asigana disaster waa daatada u jeedin xogta idinka Master X uu xigii 2015 la imaaday wuxuu ka ahaa disaster uu ahaa Hamara Adui ka ahaa meeshan ku jira film كان فلوب نقد كارم هندي اسك ديدن انكستو شيكيز كان غنعس في عن سمي هذا فلوب كان نقدي و هو لي امال ازهار اسغنا فيلم كلو هيرستر هايو فرينتي دبعا او قات كريكت كي او شيكدي نينكي كريكت كي هندي كو وينا متل اسغنا كفشل مي و هو لي امال راس ريبود كو سو لابتا هذا 2016 ادغ فلوب كان نقدي بات شاهو لو سمي اجي ديفغان و هو كان نقدي فلوب كان نقدي و هو ادنا لي امال وايت جيت اندي لي امال 2019 وا كبربري و هو لي امال بوديو لي امال اسغنا وا كبربري مومباي ساغ و هو لو سمي جون ابراهام كان فيعنو قاطع سجن وكبر بري جهراي ولا سمي عميتها بجن السجن وكبر بري هذا نداته ذو حلا وقدر دنا وان سلفي وصب حي السجن كان نقد الفيلم طبعا فشل مو أبر بري أول ما استي سدح يتون فيلم إلا أفر يتون فيلم قدم بس إمران هاشم وسمي وكبر بري سادرت برنامج كان مأكتين وهذا ما أنت تعسيه وتعلو أنا كسر قادنين
bal yaana ka tagin aktar kaane hal mar aan gadaal u laabano markii la joogay xilligii raas 2012 gadaal markaan u fiirino Hashmi Sidow ah CV-gis markii aan fiirino high class waa nuur ay sababtoo ah raas waxa kaga dambeeyay gadaal gadaal u laabanayna Shanghai uu sameeyay 2012 flop ka laakiin Janatu wuxuu ahaa samihiid the dirt picture super hero ah Manartu wuxuu ahaa super hero ah inkastoo dabcan dirto bajahay ji ajay la sameeyay flop ka noqdo karuug flop ka ahay laakiin wanis banataa imam bay ajay la sameeyay hero ah meesha waa amana super hero keena labada flop waxba isku dhex jireen sidoo kale 2009 wuxuu sameeyay filmki Two Million Disaster oo ka ahay 2009 wuxuu sameeyay Rise filmka lagu magacaabo Rise Part 2 sameeyay hero ah Janet super hero ah Awara Band Disaster oo ka ahay The Train flop oo ka ahay Good Boy Bad Boy Disaster oo ka ahay Dil Hai Diya Disaster oo ka noqday The Killer Disaster oo ka ahay Gangster sameeyay hero ah Aksar sameeyay hero ah filmka lagu magacaabo Jawani Diwani flop oo ka ahay Chocolate flop oo ka ahay Aashiq Banaaya Abna wuxuu ahaa Below Average Zahar wuxuu ahaa film guuleystay diba ugu laabanay CV-gii soo idil Tumse Nahid Deka Disaster oo ka ahay laakiin Madar Super Hero ah Food Bad ku soo caan baxayna oo fan ku soo galay sanadii 2003 flop oo ah marka Hashmi marxaladiisii hore ficnaa Facebook-kiisa hore xidig u noqday laakiin gadaal odag waa ka fashilmay barnaamijkeena maanta asigaan diinad ku saarnay bal markaan aan boorka jafno oo soo qaadana maamadii caanka laga dambay jiray Bonham Dillon oo tadabaatamaadkii fanka hindi soo gashan bay ogtihiin Bonham Dillon in ayda 16 jira ee qaadata abaalmarinta Miss Indi tartanka quruxda kadib directorka caanka Yash Jabra uu la hadlay Bonham ku soo daray Atlanta Trishul ayaa door ku yeelatay laakiin filmkii Nuri oo Yash Jabra dabcan u maalgeliyay ayaa super hit noqday kadibna waxa noqotay xidig laga dambeeyay tadabaatamaadkii ilaa 18-maadkii lix filmka badan rajashkana la sameysay sanad dollar shaqeysay atoriyaashi ugu caansan la shaqeysay Bonham Dillon markuu waxay ka mid ah gabdhihii ugu quruxda badnaa ee fanka hindi Soomaali marka barnaamijkeena ma ogtihiin waxaa la yaab leh in gabar 16 jir ah oo weliba xataa waxa ka sii yaab badan aabbeed ciidamada military hindi la shaqeynayay hooyada dhexeed iskuul ee maamulka ka ahayd laba gabdhood oo dhashay dhanka dhakhaatiir waxbarasho ay baranayeen ayada xitaa dabcan waxbarashadii waday laakiin fashion inta gashay Miss India qaadatay ayaa ciddii waxay ka weecatay graafka iyo ku socdeen iyo kariyerkii nooc kale intay ka baxday ayaa waxay soo gashay dhanka dabcan jilista filimada soo gashay marka wax nala sheeda qaybka ee waay Bonham Dillon barnaamijkan ku soo qaadanayeen in ayda 16 jir Miss India ay noqotay dadkii hore ay qaan Bonham Dillon oo barnaamijka dii ay daawanayeen dadkan la falgala bal Bonham quruxdeedii iyo saameyntii ku lahayd fanka hindi aad u taqaaniin gabadhaan waxaa lagu xastaa Sumandar Nasan oo la sameeyay Sonam Hewaran sameeyay filimo badan xitaa filimada ugu caansan waxaa qaybkee Karma iyo Naam oo 1986 ee door ku leh marka Bonham Dillon xitaa hadda waa hooyo oo laba carruur u joogan sidoo kale tan daawadaashkana gabadheeda lagu magacaabo haatan u diwaan gashan ee Paloma Dillon mar dhaweey soo galaysa filimada waxay film la sameeyaysaa wiilka lagu magacaabo Rajvir Diol oo Senegal aabo yahay marka adduunyadu way iska wareegto sideetamaadkii Senegal iyo Bonham isla shaqeyn jireen haddana Sani wiilkiisa ma aha Karan Diol ma aha kan kale ka yar Rajvir Diol filmu soo wado iyo Bonham Dillon gabadheeda lagu magacaabo Paloma Diol ayaa isla sameeyaysa sidoo kale tan waxaa u jooga wiil lagu magacaabo Anwar marka Bonham waxay ka mid tahay sensational stars kii todobaadkii sideetamaadkii laga dambeeyay jiilka isla shaqeysa haddana qardaran xitaa anoonan fiirinay Wikipedia iyo daatada garaftaara xitaa ku xasuustaa inay door ku lahayd filmkii Amitabh Bachchan iyo Kamal Hassan iyo Jastol Rajnikanth sameeyeen dabcan Bonham Dillon ku jirtay marka gabadhaan filimo badan oo caan ah sameysay marka barnaamijkeena ma ogtiina daatadan qaybka ee sababta ee markaan wax baaraya wiigi waxaan soo raadiyaa waxyaabaha xiisaha marka gabar 16 years old ah fanka ku soo biirtay Yash Jabra dabcan bari inay la shaqeyso Yash Jabra oo ahay king of heart boqorka hindi laga dambeeyay romance lagu gaarano oo 2012 geeriyay Shahrukh Khan Amitabh Bachchan raggii ugu caansanaa rajishkana iyo la soo shaqeeyeen iyo Dilip Kumari raggii saameynta la shaqeeyeen dabcan waxaa qaybka in Bonham Dillon uu bariyo u dhahay ni waa qurxanta gabar yahay film waxaa ku guuleystay beladaasi fanka soo gal for the sake of Jabra ku soo gashay iyadoo qoyskeeda fan aysan shaqo ku lahayn marka waa qodob very interesting oo asna dabcan uu ku soo jiitay saaxiibada la wadaag ugu dambeyntii waxaan ka tiri karnaa konfur hindi halka waxaa baqac ka sinina hadii aan Hollywood dabcan maanta daata fiican in kaga heynin Fahad Faasil ma ogtihiin ninkan Fahad Faasil filimkiisa kuwaad markuu sameeyay kadib waa iska tagay 7 sano fanka maqnaa ugu dambeyntii uu ku soo laabtay Fahad Faasil maanta waxaan ka warqabnaa waa wuxuu ka mid yahay atoriyaasha koonfur iska daaban indie stars ee doorka sameyn karo ninkan Bushbaas sidoo uu jiray waa ka warqabnay filmkii Fikram Khan intuu ka qaatay malaayalamka iska daa ka tirsan lagu magaar 4 jirkan sanadii 2002 fanka wuxuu soo galay malaayalamka soo galay filmkiisa kuwaad markuu sameeyay wuu ka fashilmay xilligaas wuxuu jiray 19 sano jiray film Jacaylo sameeyay lagu magacaabo Kayathum Daraas markuu ka fashilmay waa iska tagay waxbarasho wuxuu aaday America master degree uu soo dhameystay
7 years kadib markuu waxbarasho islaamaysto comeback sameeyo wuxuuna ku soo laabtay filmka lagu magacaabo Karela Cafe iyo sanadii 2009 kadibna ninkan hadda wuxuu noqonayaa la celin karo Mamuti iyo Brett Faraj iyo qof kasta oo la shaqeeyay fanka malaayalamka ah Fahad Fasilna waxa ogni maba cabsadaba actor kasta oo keen waa la shaqeynaa nin uu ka cabsanaa male qof kasta oo shaashada la soo gala kaalin soo qaadana marka barnaamijkan qayb uu ka ahaa in Fasil markii koowaad filmkiisa sameeyay falaab ka noqday waxbarashada si aad isaga tagay fanka kadib markuu soo laabtay comeback sameeyay 2009 wixii ka dambeeyay ninkan gadaal ma soo fiirin bilada badan uu qaatay aflaam badan aanu sameeyay maantana waa baan indie star filimadii soo xigan waxaa qayb ka soo qaadan karnaa bushba tuwo kale ayuu soo wadaa asxaabi waa mahadsantihiin barnaamijkeena maogtiin intaas noogaga sheekooyinka maanta cusub iyo waxyaabaha kale tan gelin kadama soo qaadan doonaa haddii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino saar asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu